هذا هم وياك ودلا تلعب وسقاط قدومي وقبل كبنات روان أدق قبلت كموضوع عاصمة الدلك موضوع يوسف وسنج جمع على مدار كرة مديوس قريب كنا قدي هول قال قارو يفولين إذا كأمريكا سوماليا هول كفولي هب تليد قبلت كموضوع هول قال كان أهاي كلك إتبيع دلني على الشيء إني يطلعهم يكودن هب تليد قبلت كموضوع ناس كجرعنا بربار هنراب يمجل يولي وسقدومي وقبل كبنات كامروين كيو هقبلن وس أولاده تماو arintan yahay hadal aan weyn baro bulshada ka abuurtay oo saacadooyin ka dambeeyay si weyn lan hadal ay talaabada soo qaaday duqa beledka Muqdisho Yuusuf Hussein Jamacale madale iyo sahelaga u soo tumay oolaadan may meelaha kumuuqday barbar badan oo iniska kooyay goobada dalxiiska heebta liido ee beledka Muqdisho caasimada dalka inkastoo maamulka gobolka Banaadir iyo sheegay in howlgalkan haay kala ka adabiyay dhalinyarada dhagan xumada faafiyayaan hatana may hadalhayntan ku wiin iyo ku dhalatay tumawka uu san jeesid gudoomiyaha gobolka Banaadir barbarkan iska kooyay heebta dalxiiska liido ee beledka Muqdisho falcelinta ku dhalatay talaabada uu soo qaaday duqa beledka Muqdisho yes wiin saadogin ka dambeeyay in ku gudowahay baro iyo bulshada ka wada hariiraysa tumawka wulaadiya la sheegay in aanay haboonayn inuu soo qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho bedelshana lagu baahanay in meel gaar ah la kixira barbaarka faafayaan dhagan xumada ama hadii iyo jarta talaabooyinka qaldan iyo qaadayaan wulaada eebta leeyda ya bilowgeen ka dambeeyay may ku jiray dhagan xumo la sheegay in ay soo biyaayaan barbaarka shalgadiisoon iska jira henraab iyo magal muqaalka libaahi oo iyo kamuqdan dadeedan daayir dadiyona ugooyinaan ilaa 20 sano iyo wali la aragay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu soo ulwiin haysada ka tumawna barbaarka in iska kooy goobta madaas howlgalka lagu fuliyay gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir iyo hoggaamiyaha howlgalkan uu soo qayb ku hayay duqa beledka Muqdisho Yuusuf Hussein Jamacale Madale iyo maamulka gobolka Banaadir lama amniga aan doohin iyo sheegan in howlgalkaas ahaay kala ka adabiyay awlaada dhagan kumada faafiyaasa او استمو ورتال كارلادي بلدك مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 426 4 gees kadibna raac tilmaamaha